السلام عليكم. هذا الشيء إن شاء الله قرآن بأخذ برابية بعدنا وحنوك ذكري دونا كل كان ما تسوون مثلنا نبريسله طبعا سعيد صالح أحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. سيلي يا مات خير ويحب مركا كل كان وكل السوغانيت سوغان دار لفربنا أو أبوانا له يعني نحترم إن شاء الله ما تحدوني هنا كفائدة سنو مرتدى يحمد سعيد صالح أحمد ومدري سنو مسؤولين كيسة سووا إن شاء الله نورش كين دورة تاريخه ده. طبعا وحا كل كل وكل الجنين فرينا سؤال ويديسان مرة والبوا وده بعدين سؤال ويديسان فرضاً سكودينا ويديسان كهان وكل ما يشتروا هذا الكمان صدق. سيف عم بنقول كلمة إن شاء الله. السلام عليكم. سلوات. مركا كذا اسمه فرتا وحدونينا كان سعيد صالح أحمد في بوسطن. مالها iyo berri waxa magaalada Boston saarhay jaamacadda hadda ka qabsoonay shirweyne laga hadlayo arrimaha Soomaalida waxbarashada Soomaaliyeed oo Somali Studies la yiraahdo. marka shirkaas ay ka qayb galayaan abwaanku intuu shirka tigina anagu soo yahay geedu harsanay insha Allah geedu way marka geedu harsanayo ayaanu noqonaynaa sugaantiisana isagoo nastay oo fadhiya insha Allah ka dhageysan doonaa. arrimaha uu socdo ee uu shirku uga qayb galay isaga noo tibaaxi doona oo noo sheegi doona. taa markuu ka gudbay insha Allah waxaan jecelahay abwaanka inaan xogo kooban naga siiyo taariikhdiisii halabuurnimo goortuu bilaabay halabuurnimada siday u socotay iyo siday u kala qaadanaysay. gaar ahaan waxaan doonayaa horta abwaanka wada taqaanaan waayo fara badan buu sameeyey oo ay ka mid tahay aqoon iyo afgarad oo uu la sameeyey abwaano caana sidoo kale goobo iyo shangees waayadaas uu sameeyey iyo heeso fara badan iyo gabayo. marka aniga abwaan idinkii abwaanka ayaan doonaya inaan idin kala baxo. abwaan Saciid kusoo dhawow. عادي أنا قمي أبو وانكاسي هو مش اجتمع على السعيد ولا إله واحد الرجال لا يستمع على هو كذا وإحنا كم مفعول مرة إن أرى بدل إنك غابتو إن دويتنا in la xuso meel aan maanse usoo fadhiistay oo maansooyinka hore iyo waxaa waagaa la samayn jirayba aan u imi garan maayo. inta dambe sababaha keenayna waa iska sida la noqday. marar badan baa badanaa waa iska dadkii fariimo kale iyo wax la gaadhsiiyey ayaa loo baahday oo caadi loogu sheego. marka meelaha qaarkood markaan caadi ugu khudbadeeyo oo la hadlo ayaa markuu dhammaado mid yiraahdaa hadalkii tiraabta iska ahaa oo caadiga ahaa ayaan maqlaa qof ile wallaahi inkastaanan wada garan gawaygaagii waa furanaa. marka qofka aan hadalkaa qurbanaa tiraabta iyo gaway kala saaray in maanso iyo gaway iyo wax loo tiriyoba baltan caadiga ah ku fahamsi waxa u dan ah way ka badin wey. ereygan meel maray oo ereyada qaar baan waxaan idhaahdaa ereyada habrooray mar hore abwaan baa ka mida
ما ها إدريس كماك يسقري وواحد أنت مريض هوابين سلوه بتلقى وهذه لا تقارن بانو ملايين شيء إلى قفك أبوان كأهل لكن كيو صومالي لغة سيبو وبتشر واجد بينه وحبال لو بحي dadweynihiina qofka wax tirtiriya buu la doontay oo labada kii horeena ma aha guurtida madmugeydada qofkii beel ka taliya oo geed hoos fadhiya lixda qof oo hoos jooga ama ag jooga oo ka mida taliyayaashiisa ama beeshaaba dadku erey qof ay abwaan ku tilmaamaan ما أهين قف وحتري أو جبي أو قرا وروها قف هدو خضر صداي إنه جبي تري قف أبوان قف سو أبوان لو رنتري هدو خضر صدابا ودارات لكن سبدنا قف عملة الدجان كاسي يجيت كذا يعرسن كذا يحولها يحنانه دو بابا بدن يحدقسك وحبضن يقرت يقف الغياب والله يراهدو بابيو بدن فيلدس بدن وكلا دوان أي مسكح دي سكوت جيران أيها لو تلمام جري أبواني مدى مركيا نفرت قرني أو ربحيت اللي سمينا أينا هل بوك بالو بحي أبوان بوك بالو بحي بوك أسو بوك قرأ علمية كلا دوان أن مد وقار أهين لو قرأ أو إنسايكلوبيديا أفنجليس الجلويرا لو إنسايكلوبيديا أبوان لو بحي ديكشنري معها قف معها مركا هذانا ربحت أسوا فكتة يوم يركلي مروها برورتة ويسكا ويساسين مغطي سؤال كلنا إنكسو سيدي سكفي عن ويديس ويدي واليدي يقول اللي تشوفي ولي كمان هذلين برنامج كفنك يوحى لورنتري سوقان الراديو يو ميلها يو تي في يو وعكنا وكهل تري يو أنا سيدي ضد البروجرام كدراي لكن إيش وحنكودا هل سؤال بنوتري ونوتري وياه أنت قلت ما ده صار ينقار مع صار قشة سوقان تري وحنا نقولي لصار قالوا ما كمل أما شغال قطة ضدك كل بلعب أنت معها ولا ينقار مع وحاسب سيابك الدودون باللوي هذا قفك هبدي سبورت ويسوقالي بورت قفك لصوص عليه بالله قبل على لكن سيدي قرمت معاني ماذا بلو ذي واللي يدين كره لكن سقفك قرت وسوقان تبلعبي ما كان قفك قرناية إنه تشرو قف سب ضدك مع الصودا أو احترياري بحيث أنا وأنوك لحولن تهيو هدي أضافك قبل كم مغلي ويدان أنت مانسو إذن لا يهي قبل يقول مانسدو كم ديه ودي لو كتير غيرها مانسدا أما وحي تحقى وكلا الدودون أيام ميت كم دي قبل ويهي مركا هبلوا قبيا iyo maangi sax kuma aha laakiin sababa iyada sida ka dhigtay inay dadku u yaqaanaadaan waxaan uga jeedaa hibada iyo dareenka uu qof leeyahay oo ku soo baxa goorta ay tahay inuu bilaabo waa marka publicly loo maqlo ama la wadwado ama in badan buu qofku iska guuxaa caruurnimadiisa ama waqtiga ay wax ku dhashaan qaar iyagoo waaweyn bilaababa waa laga yaabaa inay iska jiraan marka aniga iyo xasan anaga iyo idris anagoo xagga jaamacadda ku sii socono dhowtaan dambaysiin doonaa waxaynu ka doonaynay inaan sida idris kartay
asxaabta iyo dhowr qof iyo dadka suugaanta daneeya aan usii sheekayno iska waxaan lahaa qofna hibada suugaanta goorta ay ku dhibicdo ma ogaado mar cidi sheegto ama wax la wadwado waa laga yaabaa inay bilow noqoto laakiin waxaan tilmaan ka bixinayay dadka idan goormaad soo gashay iyo goormaad bilowday iyo waxa suugaan marka haddii aad dirisa u tiri dadka halka fadhiya intooda badani waa dad suugaan dhaadhi ah ama suugaanta tiriya iyo maansada ana afkeedii baan kula hadlayaa ee afkii caadiga ahaa marka waa ka tegayna markaan toos u abbaaro aad goormaa waxa kan bilowdo tiri ma garanayo waxbaa qofka ku sababo mar dhexdeeda haddana waa hore ma garanayo aniga caruurnimadeydii waxaan xusuustaa inkastoo newbeyd ku haysto iska deegaanadu waa kala duwan yihiin mar walba aragtida qofka wax ku cabiro iyo ereyada af soomaaliga hadba deegaanka uu joogo iyo sababteeda iyo siday tahayba qormaysa oo ku keenta waxaan garanayaa aan maqmaqlay waa aan yaraa adigu 10 jir meelaha waa ayaa iskuulka aan ku jirno iyo magaalada meesha uu ku yaalo meel xeeb abay ahayd xeebaha badda cas u jeeda waa dhulka kulaylaha oo laga xagaabaxo meesha laga xagaabaxo maraan wuxuu iskuulku xidhno noloma ogolayn inaanu magaalada joogno mar xitaa haddii aanay xilligii xagaabaxa ahayn inaanu reerkii iyo xoolihii iyo miyigii tagno barbaarinta ayay ka mid ahayd dhaqankaana laku barbaarinayo marka ay xagaa gaadho oo iskuulku xidhmona ilaaba ilaa cid awr baa loo keeni jiray wadooyinka iyo anagu ma arag iminka badaha buuraha ka dhex dusa oo meesha tegi jiray lama arag sanadka 2 bilood ka hor baan boosaaso tegi oo xeebihii bay ka mid tahay aan garanayo muddo waaga igu horreysaan tegayo gaadhi nala dhex maray inaanu fiisa ku galay warqad fiisa camal xagga kasoo xigta bogoxeeda boosaasina ma lahayn waddo ku daadigta yacni soo wareega ayaa lagu gaadhi jiray marka awrtaa lasoo rartaa buurtaa lagaga soo bixi jiray oogada oo reerihii loogu iman jiray haddaba waabaa abaari dhacday waa iyadaa ka mid a magaalada markaan joogay magaalada iskuulku ahaa dukaan baan iibin jiray inta xiisadaa laga maqan yahay saan dukaankii u iibinayo eedo aan la noolaa ayaa waxay ii dirtay inaan markii awrtayadii la keeni waayey oo xagaabaxa annaga cidinoo iman weyday ayay reero igu dartay oo waxay tiri ma joogaysid xeebta qorodoo reerkii adigu si aad anigu aan wax kasta ku qabo inta gaadiidkii halka la keenayo markaan u baxay abaartii waa sii xumaatay dhul deegaan raaca oo deegaanadii family u degi jiray reer saalaxaan ka fog oo ayaan ugu tegay marka waxaa la cuno iyo si gooniya markii uu dhammaado neef baa ribaa la qali jiray 3 qof baanu ahaynoo rida ama wanka marka uu dhammaado hilibkaas ayaa kan labaad la qali jiray waayo haddii la iib geeyo wuxuu goyn jiray dhowr madaal oo qura oo bariis ama wuxuu dhigmaa marka si aan waxba ku haynayn marka waxaa ka dheeray dukaan baan iibin jiray baan waxaan u arkaa inaan iska barwaaqaysan jiro xeebtana waxaa laysaga rarayaa laga kaxaynayaa xilliga xagaaga marka ay soo gaari waayaan waxa nafaqa xoolaada ama khudrad ah oo deegaanku ka fogaado oo dadku kalluun iyo bariis cad ay baddo dantu waayo deegaankiibaa ka guuraya oo kulka uga tegaya
ayaa cudur la yidhaahdo qushaashad bay qaadaan waxaynu gaalaadka survey scarvy ay maqli jiray oo lagu bararaan oo nabarka kugu dhaca aanu bogsanayno adduunka dawooyinkaaso ma ay jirin marka wiilashii ila iskuul ahaayo sanadka dadkooda fogaado deegaanka kala tegay dartood u iman waayey usoo bixi kari waayey ayaa xanuunkii ku dhacay anigase waa layga soo dedejiyey oo eedo dadaashay reerkii bay ii dirtay hase yeeshee anigu ma garan abaartii dheerayd iyo sida loo guurayo iyo neefafkii iyo waxa jira baan ka welwelay waxaan waadan baan iyadoo aan idina inaan marka aan xoolaha maalintii la joogo inaan intaa guuxayo aanay cidina ogeyn odadayara ayaan fariin u diray eedaday waxaan ku idhi anigoo dukaan laydhigoo dhabo cashaynaya baan soo dhaqaaqo ma helin guunigaan rabaye dhibaatada dadkii qabay naf way kala dhaqaaqeene waan dhiman lahaa kaan riyaha dhowr la ii qaline allow dherara naga saar abaar lagu dhibaatooye fariinta daba dheer tii dambe maaha waa ka dambeeyey kaana waa garanaya taas waa tii siiga casabeen baan oran jiray ha taas waa garanaya may waa ka dambeeyey waxay ahayd 56 runtii waxay ma ahayn qofka aan isku doonanayaa waxaa u tirinaya kuwa sheegan oo degaankaa degan oo islaama uu markato ninkan uu ka sheekeynayay qaarkood oo maansada iyo ku caan ahaa maaha buraanbur oo qura gebyi jiray oo waxay tirin jiray ayay ka mid ahayd qoftaan wuxu dirayaayo waxay ku tiri iyadu waxaa eedo ii geeyey oo aan ula joogaa hooyo maan arag anigu baa la yidhi sanad aan jiray bay allah u naxariisto marka eedadaasaa ii hooyo ahayd iyo walaalo iyo niga waaweyn marka way ku socoto marka intaa maqashay bay tiri waxaan ka xusuusto dhowr layn waxay tiri siciidow ilaah baan ku dhigin dhamacii xeebeede waad dhiman lahayd oo lugaha kama dhaqaaqdeene dhuukiyo dabeer iyo ma hayn dhoocilaan raro ee dhamoy hooyadaa waxay jirtaa dhulan la gaadhayni aakhiray jirta ayay soo tiri marka degaanka iyadoo lagu hadalhayo warshada baalcad baan 82 maalin galay irideeda nin baan kula kulmay waa la ii sheego xanuuniyo soo yuusuf shabeelle ma tihid oo aan waxaraa waayadaa wada raaci jiray markaan ku iri siciid saalax baan hay wuxuu yiri ma hubo siciid saalax saa ma ekayn 25 sano baan is arag markaa wuxuu sheegay uu rabo inuu igu garto wuxuu igu yiri haddaad siciid saalax tahay gabay baan bilaabayaa ee dhammayn inaan ku garto markaa wuxuu deegaanka wuxuu ii noqday ID-gii waaga wuxuu yiri anigoo dukaan laydhigoo dhawa cashaynaya intuu bilaabay wuu yiri dhammayn markaan dhameeyey wuu yiri bes haddaan ku gartay markaasuu isalaabay oo uu rumaystay markaa inta ugu baahday waa dhaweyto nin aan isku faamili ahayn waa maalin eedada aan ka sheekeynayo wiilkii ay dhashay baa waxna la wada siiyo markay isaga hor dhigtay cunadii ayuu wuxuu yiri hooyo siciidse siciidna intuu cuni waayo ka hakaday kaasuu wuxuu igu leeyahay kayga beydka aad waagaa igu tiri baa horreeyeyo waxaad igu tiri siciidoo nin goba baa taho gabadh la siiyaa layn kalma raac waayadaa iyo caruurnimadaabaa su-aasheeda aan kaaga soo qabanayaa
idriso su-aashii bilow oo wax caynkaa ku yimid dabeedna intaan hadda iskuul soo gaadhayay xabada ay maansooyinku iska socon jireen sida waagii gabaygu kan waxa maansoo oo dhan dadku gabay ugu yaqaanaa waxay ahayd casriyo waqtiyaa jiray uu isagu qaalib yahay oo uu dominant ku yahay waxa kaloo the other genres of poetry macnaheedu tixaha ablaablaynta iyo magacyada ay kala leeyihiin ay tanu ku ahayd ka socota waxaan iigu horreysay inaan dad wax dhegeysta iskuullada dhulkaasi waayadaa hore iskuullada boardinga la yidhaahdo ee la seexdo kolleejooyinka la jiibsado boarding ayaan wax ku dhigan jiray oo cidlo ku yaala marka habeen walba ama habeenada jimcaha iyo marka waa in wax loo sheegaa ardayda dad mujtamac oo badan oo meel fadhiya oo aan maanso wax ka hor akriyo waagaan dugsiga dhexe ahaa ayaa iigu horreysay oo isla ardaydayada ma rabo inaan waxaa ku noqdo way kortaa maanso curintu waaya aragnimadu intay la eg tahay oo hadda da-daadu la eg tahay iyo meesha aad uga soo gudubto marka dhulka aan degay ama wax ku bartay ama aan maray siday u kala duwanaayeen baa ka mid a waxyaabaha qofka u kordhiya erbixinta af soomaaliga inta uu ka kasbado oo uu yaqaano marka mar hore baan jiida bari oo dhulka way bari intaan kaga soo qabtay galbeed dhexdeeda imi waxaa laga yaabaa inaan sanaag kusoo koray oo kusoo bilaabay oo aan hargeyso degay oo kasii gudbay oo boorame iyo camuud wax ku dhigtay oo kasii biday oo ximbeer oo kasoo gudbay oo koonfur imi goor hore oo lixdanaadkii ahayd markii jaamacadda la foolay ugu horreysay oo la furay marka intaas aan maray iyo mar walba heerka u marayo mararkii dambe hawshayda ayay ka mid noqotay in wax la tiriyo oo badanaa hees ay isu bedesho waad ogtihiin haddaad ogtihiin maansa siinley la oran jiray oo waa la foole ka curatay oo laysu dhaaf meerto dad isu jawaabi jireen ayaa waxyaabaha miisaanka nooca jiiftada la yidhaahdo qaalib ka dhigtay oo soo saartay oo in ay maansooyinkii gabayga ka gaagaabnaada bataan ama qolooyinka iskuulka iyo maansada kulmiyey baa kordhiyey in uu qofku aanu gabay iyo geeraar qura taagnaan ama mid qura wax kasta oo hees xoolaada ama hees hawleedaan ujeedaa hees maaweelaa in lagu heesi karo oo maanso lagu tirin karo inay wax caadi ahayd su-aashaada labaad awal maxay ahayd waan gartay waynu uga gudbayahay saan halka ugu soo dhawaado su-aalihii horta badankoodii waad ka jawaabtay su-aal gaara qofkii qabo waa weydiin kartaa intuuna sii dhexgelin maansooyinka haye waxaan horta aad iyo aad u mahadsan yahay maskaxdiisa iyo waqtiga qaaliga ay siiyey dadka reer Boston maansada oo siinleyda oo hadda ka hor aan la foole maansooyin laga qaadayo ka mid ah waxyaalaha murtida kor soo qaaday bay ka mid tahay ma sida hadda barnaamij ayaan dhaweyd hadda ka socday VOA oo ku saabsan hibiya hal abuur dhalinyaro iyo dad waaweyn ay isku dhaafsanayaan fikrado kala duwan kolay dadka qaarkood inay dhageystaan waa laga yaabaa laakiin dad badan baa isugu jawaabaya masaas kale aba mise waxay ahayd wax oo keliya aad soo diyaarisay mise waa wax lagala qayb qaatay oo markaas dhalinyaradii ama dadkii fanka ku jiro dhan
qolo walba qaybtada ka taabatay سيلي وحام وبلادن به waxaan uga jeedaa kuwa horeeyey ka mid baan ahaa waxay ahayd maansooyin sida inta laga hayo ilaa 19 ama 23 waa la gaarsiiyay qof oo kala duwan ay isu radiyeen isku celceliyeen sabab ku bilaabatay ilaa waxaan aqoonsanahay 34 jircood oo kala duwan qof laba kule iyo qof afar kule iyo qof mid kuleba dadkii ay gaadhay lafoole waxaan ugu nisbaynayaa waabaa lafoole sheekooyinkii magacyadooda hadal hayey hadraawi iyo gaariye iyo aniga iyo nin muuse cabdille oran jiray baa sheeko dadka wax loogu wacyi celinayay inaan markaa hadda badanaa markaynu hees ereyga ah isticmaalo ama fanka iyo waxaa annaga si gooniyuu noo ahaa ma aha kan macallimiin baanu ahaynoo way aan wax ku dhigno ayuu noo yahay kan khasifka iyo sida kale iyo waxa iyo dadku ay waxa ka qaadaan noocaasi ma aan riwaayadda aqoon iyo afgarad la oran jiray magacyadooda aad ka garanaysaa ayaa waxaa ku jirtay hees la yidhaahdo waa soo socdaa kow waxna waa sidaa laba allah yafuuda nin baa sababo darteed cabdiqays oo jabuuti jooga baa oo ay mar hore hadraawi laba hore isdhaafsadeen aakhiro xagee baad naga xigtaa iyo arraxmaan ayaa u qaatay inuu tanna isaga sheegayo wax tayo leh oo bay ahayd qalad fahamkaa ku bilaabatay cabdiqays baa halkaa kasoo yiri ninkaas soo socdo joog waxaad soo sidana celi anigu waa soo fududay wuu kusoo celiyey marka riwaayadda maadaama inoogu jirta gaariyo burco jooga oo nala ogaa waa soo socdaa kow iyo tan cabdiqays aanu fahamsanayn isaguu ogaa baa markii dhowr qof wax ka sheegeen buu isagii soo jawaabay oo tiriyey mid marka anigu waxaan u qaadan waayey gaariyii nala ogaa in uu meel kale la tago imka kan inkastuu buug dembi iga galay yahay wax qoran waxa weeye waa dhaweytaan ururiyeysiin laydiiyo soo saar baan isiriyo si kooban markaan u sheego nin igala hawlgelayay baa nin u gudbiyey oo wuxuu yidhi bal soo eeg oo waxaa ku dar ninkiina intii daabacay oo xoogaa ka bedbedelay buu magaciisa kusoo qortay wiigga kanuuna isoo gaadhay weli lama qaybin meeqa 34 marna keligeed isuguma iman meel ay ku dhan tahay ma ay jirin meelaha ugu badan ilaa 3-4 cajaladood bay noqon jirtay laba haysaa ilaa hadda waa waxa taariikhdaa leh oo meerto waqti bay iga qaadanaysaa say badan ay kusii bilaabatay iyo say kusii socotay iyo marka waxaan joogay waxa aniga iyo gaariye saaxiibkay ahaa waagaa gooni ahaan kaayo isugu diray yacni sheekadii aqoon iyo afgarad ku jirtay oo uu ogaa ayuu wax ka soo yiri markaasaan u diray maanso la yidhaahdo garsoor waxaa ku jirtay erayadeeda waxaa ku jirtay xaalka disertiisa iyo sufafaalihiisii saaxiib ogeydeen la wareegnay saymaha nin kale oo la socon baa lagu sacabtumaya kaa siisan maaya gaariya sidee tahay marka wax badan baa saaxiibka maxamed xaashi gaariye 4 maansaana dhex maray ama 5 oo uu isaguna
qaar soo yiri anna aan kuwa uga jawaabay wax dad badan oo lagu yaqaano suugaanta siinleydu weli su-aashaadii baan ka jawaabayaa oo aanan dhammayn karayne dad badka ka qayb galay oo waa magacyo la yaqaano halkaa ugu horeysa meel halkaas oo kale ku taxan yihiin weli maadgaari ayay ka mid ahay marka haa wax ka xoog badan kuwan voice-ka laga sii dayay waaga oo waddan dhan gilgilay oo maalinta khamiista inta baabuura xamar laga soo qaato lafoole irideeda la yimaado maxaa maanta soo baxay waayo dadka kaloo soo tiriyaana halkaasay usoo diri jireen ninkii noo garaacayay markuu 20 xabo joogay buu yiri anna iga qabta waa ninkii taybgarayn jiray ay kusoo maaxday ayaa yiri geelba sawir godan markaasaan ku iri war maxamedow magacaa maanse uma haysid magacaa hayga faafinayaan kaa qaato markaasuu xanaaqay oo ka xanaaqay hadalkaygaas oo markaasuu sii tiriyey oo soo saaray geelba sawir godan waa taybistihii garaacay markaasa ardaygii aan u dhigayn aniga hadraawe macalinka oo ugu da-yaraa axmed uu isaguna soo tuuray siduu kalaaska loogu fadhiyay markaase ilaa xaaji aadan afqalooc gaadhay oo da-da ugu weyna inuu soo galo oo uu ka jawaabo markaasaa maxkamada naloo diyaariyey oo siinleyda loo diray maxkamadda sare in la soo taago markaasaanu ka dusinay oo cid qancinay oo anala ku maxkamadayn markaasay effects badan oo noocaas ayay waxa leh buu ahaa oo waagaa kacankii cusbaayo aan cidi wax criticize garin jirin baa loo arkay in ay maaqan wadamada Soomaaliyeed oo kale bay ka hadlaysay cidina ma sharaxno suugaanta haddaad adigu tiriso dadka iskale markay kaa soo baxdo marka iyagu siday ku fasirtaan bay ugu fiican tahay looguma afka looguma gurolameedu saasaa lagu jeeday markaa waad ka dishay mararka dambe waxaan la deris ahaa kooxdii wasaaradda waxbarashada agaasimaan u ahaa anigu kooxda keligeed shaqa uma ahay agaasimaha waaxda barbaarintaa la oran jirayo meelo ay ka mid yihiin dhaqanka iyo sportska iyo waxaas oo dhan wixii fasalka ka baxsan ee wasaaradaasu hawlo ay qabato qoraalada ama sports ama ururinta ama ceeljaalayaasha dhalinyarada ama journaalada ka soo baxa ama dhaqanka iyo kooxda ama waaxdayda hoos iman jiray marka waxay i kaliftay inaan anigu iyagii wax u alifo say u socdaan dhalan roggan aan sheegayo oo fanka oo aanu sheeganayno oo ka duwanaa kan kale na aan ku barbaariyo dad ninbaa caan ku ahaa halabuurkii hore oo Soomaaliyeed markuu uu magaalada soo galay الله ونحرسته يوسف حاجي عاد العلم قبيل اللي أورنجري ودبلوماسينا نقضي معلناها وحياة بدل ما ضحك صار نقضي وحيري فرق الصومالية وكوبي كنت في وقت اللي هو بيها سأيو وحيري فرق الصومالية وأوح آد وروح بدل وميلكو دافدا ما قشن قبعة كل عيالة وتماما dadkii waagaa bilaabay oo hayo kabacda la oran jiray ku tilmaamayay inay waxa wanaagsan hayaan laakiin si aanay dad fiican aan nadiif ahayn marka waxaan ku jiray waaba iskir waxbaanba ka sameeyay mar soo bandhigay qoraahda odayga waxaan uga jeedaa markaan kooxda iftiin iyo waxa ay ku dhex jirka waxaan yiri وبحي قروح دبضنا بنغشين قبكي كسو أبقالينا كسو قادينا يوميل وغالنتا وقروح بدن إنا ندقنا مركا dad caadi oo guryahooda ka soo toosay oo wax qori kara oo macallimiin oo tacliima oo dadka risaalada ugu gudbiya haddaan idin
sheego takhasuskayga ugu badani haddaan maanta kuwa kale akriyo waa wax la yaab kale wuxuu ahaa waxbarasho iyo aqoon inaan wax ka sheego waxaan kasoo bilownay iftiinka aqoonta oo ah tanaad alifla kordhibay dadku u yaqaaniin waa xabadaan qaatiyaan ka joogo oo wixii aan sheegay oo badan oo dhan dadweynuhu wuxuu ka xusuustaan oo calaamad waxay ugu noqotay markaan meel istaago wala ciise axaama kii alifla kordhibay iftiinka aqoonta inta aqoon daryeelka aqoonta webiga aqoonta beerta aqoonta ininta aqoonta biyaha aqoonta yacni inta wada aqoon waxaasoo dhamay sheekooyin ma aha maansoo keligeeda oo la dhigay oo socon jiray ayay ahaayeen laakiinse fanku uma qaybsamo haddaad maqashaan dembiyada la galo wax kamid a qof weyn baa kuu imanayo oranaya oo waxa aad tirisa ma wadani baa mise waa jacayl mise waa kacaan kacaanka nabad dambe wadanigii xitaa ka saareen oo gooni ka dhigeen waa marin habaabinta culumta bulshada oo adduunka jirta waa badan tahay cilmi kastoo bulsho iyo wax kastoo cilmi kale oo culum amaanso waa laga samayn karaa riwaayadna waa laga samayn karaa marka cidina soo koobi karto inta field oo aqoonoo jirta marka mararkii dambe kuwa siyaasaddu wax badan bay toosin jireen waxaan iminka rabaa inaan gaadho idinkoo aan waxba maqal ma rabo inuu waqtigu iga dhammaado waayo inta aan ka hadlaayo araraha ayay igu qaadanaysaa ma ogtahay waxaan marka hore idinka dhadhan siinayaa laba tixood oo isku xidhan kuwii waxa ina saameeyey oo xagga ama siyaasada ama dadku ma aqaan waxay ku saabsan mogtahay waxyaabaha taariikhaha ugu xanuunka badan oo qof waliba ka qayb galay oo ina soo maray wuxuu ahaa dagaalkii 77 oo yimi waxaa laga rabay qof kastoo wax tiriya ama kooxahaasi in ay wax u sameeyaan oo dadkii la gubaabiyo oo education la siiyo marka dadku nooca markuu iska yidhahdo waagaa waxaan raadiyooga ka akrin jiray bandhiga raadiyooga dhexdiisa barnaamij la yidhaahdo lafaburka taariikhda geeska africa markaan arkay dadkeena broadcasterska ahi codkaa lagu xulay ee laguma xulin aqoonta ay wax u leeyihiin marka iyada ay ka xun tahay oo dacaayadeenu iska ummad xabashadu saasay tahay oo wasaq badan tahay oo maaragtay dadka innagaa hilibka ceelin ku kalifnay oo baray oo in raqiis oo caynkaa la leeyahay baan barnaamijkaa sameeyey lafaburka taariikhda geeska africa buugag baan dad aanan aqoon baa markay maalin ugu horreeyay dhegeysteen magaalooyin kale buugag iiga soo diri jiray qarsoodiya ilaa 2 buug oo mamnuuc ka ah Ethiopia Islam in Ethiopia iyo Ethiopia under Haile Selassie ayaa kamid ah oo aan helay wasiiro qarinayay baa oo kuwana waayo 70kii gacaankii wuxuu ku baaqay buug kasta oo laga qoray Soomaaliya iyo qaybaheeda wixii hore waa mamnuuc markaasaa dadku amba qaar baan qarsaday dadku maartay xabadii ay qarsanayeen bay barnaamijkaa dartii iigu soo direen qaybtaanu ka qaadanay anigu aragtida way kala duwanay waxay ila noqotay khayaalka waxaan guushan dagaalkan lagu gaadhayo lagu socdo ma ogtahay xadka dhulkii ingiriisku haysan jiray iyo Ethiopia u dhaxeeya markii ugu dambeeyay waa tu marba inuu goynayay 3 jeer baa xad la sameeyay kii ugu dambeeyay 1954 February 28 oo reserve area aanu niraahno
wixii ka dambeeyey dhul baa lagu muday sibidh iyo biro intaa u dhaxaysa Ethiopia iyo qaybta Ingiriiska Somaliland British Somaliland uu xukumayay waxa la yaqaano calaamad leebay ahayd laakiin waxa lagu heshiiyey dadka reer guuraaga ah in ay xadkaasi aan lagu xidhino hadday marba meesha roobku ka da'o deegaanta leh inay u guuri karaan waan xoolaha iyo reer miyiga fiisa lagu xidhin oo la oran shiyihiinu iyo idiinu fiisa ma haystaan ee Ethiopia kusoo galaan iyo keere ay guuri karaan baa lagu xidhay boundarkaabaa la sameynayay boundary bay oran jireen haddii aad ninka Smith maqasheen ismooga Smith iyo ninkii ayra qoobsaday ninkii u madaxda ahaa marka hore taariikhdaas uu geela oodi jiray mid hore ku soo baxday laakiin se waqtigaa wuxuu ahaa ninka xadka samaynayo dhigaya haddaad maqasheen nin baa cilmi boundary la oran jiray oo ixtilaaday oo heese ereyga boundary wuxuu shaqaale ka ahaa waa boundary-ga oo magacu naanays buu ahaa ayuu uga yimi cilmi waa dadkii shaqadaa qaban jiray ee rukunada ka shaqayn jiray dhinaca Talyaaniga iyo Ingiriis iyo Xabashidu ma ay dhigan calaamad waxaan dhigay 1896 ayaa meel soo taagay xadka inta Talyaanigu haysto la marayo waxa la yiri halkaas ay inoo xad ah labada wixii maanta ka dambeeya dadka Soomaaliyeed oo xagga jirana waa reer Soomaaliya dadka Soomaaliyeed oo xagga jirana waa reer Ethiopia isumana gudbi karaan marka geeli maalin qaarna xagga daaqay ciidu wada lahayd ayaa la kala gooyay to my imagination aniga khayaalka halkuu ila tagay dagaalka aynu qaadaynay inuu xaq ahaa waxaan ku sawirtay in geeli aan isu caraabinayo 1896 la kala jaray oo la yiri yuu isu tegin baan socodkii maalmihii la sii socday oo guusha lagu jiray geela waaga baan isku rarayay oo aan waxa Soomaaligu ku dhaato oo lagu guulaabin karo inuu maqlo cidiisa iyo heestaasi ayaan ugu iri haybta geela haleelada ugu horweyn iyo ramag hashamadida ah hadday rimayd iyo aaran Ameer halab iyo aaran koogtaan wowna fuuri jiray ayuu yiri hadday tuban tahay waa haleeloo looma kala haro ogaan baa loo bedelay xarafkii waa haleeloo looma kala haro wuxuu yiri dhaaxay hadasho haraad oloshee dhaaxay hadafto habeen baadeeyo hunga mirataye hoobala heley heetisoo socod hirgan weydeeye libaaxa labliyo haadku loogee ameer markaasuu geelii la hadlay ameer halabooy heesta ila garo oo ku soo hiro halyeygii beri haaneedkaagiyo habka nolosha u hidalahaa harsan waayo hiirta waa beri hiil daraada dagaal huriyo galbeed ku hantiyey hoyga karantiyo buu yidhi hilaaca galbeed maanta ku hagaag waa ku sii daray maanta hawdiyo togii hereriyo dooxada hawaas waan hubaayo waa haloosine hoobala heley haddaad doontana harada danood ayaan hagarlii kuu horayaa hilaacii xalay kii habeen hore aawa ku hagaago maanta waay geelii baan iska sii wataa waagaa isu sii gudbinaya se yeeshee siima socon geeliyo saad maqasheen maalmaa ka mid a ayaan waxaan maqlay markii hore waxbayna yidhaahdeen alla la cuskayey inagoo erya sii qaadayna waan ugu xijinay alla la cuskayey marka
sheekadii goobiyo shangees oo dadweynaha aan u dhigi lahayn oo heestaa geela oo lasii wado ku dhammaanaysay ayaa intaan dadweynihii gaadhsiin geelii la soo celiyey oo halkaa ku burburay oo ku jajabay waxa gaadhsiiyeyna ma ahayn ciidanka Soomaaliyeed baa laga siyaasadda adduunka iyo halista ay ku jirto iyo sida la isu dagayo ayaa dagtay oo taasa laga soo celiyey waxay u kaliftay inaan tii hore halkee tuuro oo aan ku iraahdo halis weeye halisay dadka qaar baa wax ka soo saara oo mooda in halabuurku saadiyo waxa maanta jira oo aad dhacdaan laakiinse 77 baa wuxuu yiri hareeraha adduunka dabbaa ka holcaaya hubbaa ka qarxaaya heed baa ku baxaysa kuwa hirdamaya habeen iyo maalin kuwa biyo hoostood haraati isyeela kuwa isku hiifa siyaasad hagoogan kuwa hardafaya kuwa halgamaya kuwa hulinaya kuwa hadimeeya kuwa haqabeela kuwa hunga taagan haybtiisaba aadmi dadnimo ka huleeliye hagardaamo adduunka dad maxaa kala haysta hareeraha adduunka hormuud talinaya hagaas daba jooga aqoonta habowday hubgeeri samaysa hadmaa laga waayey hadmuu sac u dhiiqay hadhuub caano dhiiga sabuulka hadhuudhka rasaas laga hoobshay kuwa cudur heeray hamuun iyo gaajo aqoon darro haysa kuwa aqranaya kuwa halal beerta kuwa u habeeya kan haysta shidaalka hehaabka sabaynta hindisaa adduunka dad maxaa kala haysta hareeraha adduunka baqaa ka huraaya habaaska daluumay dad baa isku haysta haddaad u garsoorto runtii heli maysid hiddii afrikaanka durbaanka hadlaayay halaan halka ciidka cod baa ka hugmaya halyeeyada koonfur waa koonfur galbeede hankoodaa la quuray horaa bari dhexena huqdaa lagu beeray haddaa geeska barina loo soo hanqal taagay haybtiisabaa aadmi dadnimo ka huleeliye hagardaamo adduunka dad maxaa kala haysta ayaa haleelo bedeshay oo ay runtii tagtay waxaa ka mid ah marka caafimaadka iyo qofka eriyadu si waa dhadhami karaan laakiinse khayaalka la tiriyo iyo qofku sida uu u riyoodo iyo siduu u cabiro ayay ku kala xidhan yihiin way dirisaa su-aalaha ay weydiiyeen waxaa la yidhi bulshada markaad wax u sheegayso inay muddo dhan baa waxaa la hadalayn jiray kala fogeynta dhallaanka qofna lama oran jirin waxba ha dhalin laakiin si caruurta loo kala nuujiyo oo ay gaadho ama waxbarasho loo qorsheeyo ama waxaan ku cabiray ama ay dadku inuu planning inuu qorshe dhigto noloshiisa inuu u baahan yahay baan waawna noo dambi marayaan durbaano haween meel isugu yimo sidaa tumanaya ayaan maqlay oo waan dhegaystayo tolo maxay qof baa waxay gaadhay waan qoys markii hore caruur badan lahaa ayaa 9 bilood ay uurka ku siday oo markaa taraare ama madax shub ama ayaa loo dhigayo ilmihii uurka ku jiray oo durbaanka loo garaacay siday ugu musho ilaahay u soo fududeeyo caynkaas ayaa soo hadlay marka dadka kale may maqlayeen meeshii aan hormarayay ayaan intaan hakaday dhigaystay marka fariintii uu soo diray baan maqlay waxa la yiraahdaa fariin sebi aan weli dhalan wuxuu ahaa 1987 baan ilmaha fariintiisa maqlay wuxuu yiri sifnaheeda sheekadan sarbeeb hoga tusaale ah sarbeeb hoga tusaale ah sidaradan la yaab kale Soomaaliyay garo say iyo murwaa beri 8 4 6 ama 10 tira sooran ubad dhalay tarantu way iska socotaa sabi kala u uur galay waa sida kuwii hore mid kale la sugayo isaguna waxba haysan hooyada sidkii hore hooyada sidkeed go'ay 9keedu buuxsamay
xuskii loo samayn jiray sanqadhii sadqadii la qalay iyo sitaadkii iyo durbaankii kuma iman sanqarihii sabigii ma uu dhalan subaxii dambeetuu soo diray fariin dheer dadka joogay sabadaa malaa waan ka socnaa anaa huba sax iyo maan sadarrada tilmaantii su-aalaha oraahdu 3 heer u kala dhigay sabigii aan weli dhalan wuxuu yidhi sokayow qoyskaa isababow maxaad ii sasabaysaan baahida aan soo sido qorshe ma u samayseen sad kaleba baldaayo gurigiina salabkiiyo kala dhiman sariiraha xaggee baan ka seexdaa iyadoo aan sodon jirin hooyada sirqowdee sanad qura mid iga weyn sinta bidix ku haysaa dhabtu 3 ma qaadee bal xaggay saartaa aabbaha safkii hore walwalkoodu saaqee saxan dhiman wadaajiya kuwaan kuu sheegay inay isdhex galeen miyaan saa'id ku noqdaa ha saxan dhiman buu wadaajiyaa miyaan saa'id ku noqdaa sabigii aan weli dhalan raalleah wuxuu yidhi sokayow bulsho weynta sakatika iigu sacab rumaysaay inaan helo sadkaygii sixax caafimaad iyo saldhigyada aqoonta leh ma ii suuro gelisaa sabigii aan weli dhalan wuxuu yidhi sokayow sumadda beerta aadmiga loolanka u sara kacay noloshaa saboolka adduunyadu sal iyo baar inta ay sidaa tahay nabadiisa guurto cudur lala saqiiriyo isugayso geeridu dunidaasi haysani ilaa ay samaanto jaangooyo lagu soxo dhalan maayo sababteed waagaa waa ka dambeysay oo sanad ka hor uu fariin kale isagoo weyn wuxuu ku sii daray wuxuu yidhi sokayow ana seerahaygii geeskii samaan jiray inta uu silsilan yahay sanqaruhu ka baxayaan soodintayda gaarka ah qaar sawrac kale iyo hebel saakin ila yahay seeftaydu lii tahay intay saawir jaban tahay hankaygii sirgacan yahay seetadu ku xidhan tahay waa inaan sahalkiina adag yahay sawdkaan lahaan jiray inta uu siqaayo afka hooyo silic yahay sawaaxili ka mudan yahay dhalan maayo sababteed buu idin soo yiri wiilkii waxa wiil iyo gabadh naaqaan midu aha ilaa maba dhalan beenna ma yaqaan waktiga wuxuu yidhi si aada su-aalaha mar u wada heshaan dhinaca kale u rogow ayaad calaamadisay ka baxay isha waxaa ka mid ahaa kuwa internationalka suugaanta soomaalida waxaan ku cabirnay waniga bal waxa kan aad idinku isu dugtaan oo dhexdiina ka filisaan sidee buu adduunku u arkaa meelo badan baan kusoo tijaabiyo dad ay u dhadhantay baan maqlayay wuxuu yidhi 1979 waxaa la oran jiray waxaa bilowday faca decade 10 sano oo caruurta adduunka loo dabaaldegayay oo la hormarinayay waxaa la oran jiray International Year of Child shirkeeda Zurich oo Switzerland baa lagu qabtay waddan kasta oo wadamada adduunka ka mid ah waxaa lagu yiri waxaad kaga soo qayb gashaa 2 heesood oo ay caruur ama cid ku dhawaaqayso la qaadayo adduunkoo dhan oo ma garanayo ma rabo inaan aragtooda ku dheeraadeen wuxuu yiri waxa ku dhacday Soomaalida
xoghayihii ururkeeda loo sameeyey guddigii dhaqan oo loo sameeyey baa maalin dambe iimiya wuxuu yidhi weliga waxaasaa jira oo waxba maanu dirin laakiinse maalin dhexdaas ahayd baan taar iska diray oo waxaan idhi annagu heesaha yagii waa soo diray hadda waxaa laysoo yiri waa been uu sheegay hadda qofkii madaxda ahay halkaa wuxuu yidhi haddaa waxaa lasoo yiri waktigii bil baa lagu daray kuwiiniina ma hayno please bal kubiyadii noo soo dira sicido mayna ceeb tiraysaayoo maxaad ka gaadhaa saaxiibadaydii hal abuurka ayaan u tegay oo sheekadii baan u sheegay oo idina inama soo qaadin labadii maanso baan sameeyey waxaad ka sheeg waa inaad kasoo sheekaysaa the background mustuleedka taariikhda musica soomaaliyeed qalamada uu leeyahay waa inaad soo tarjuntaa hawl badan bay ahayd afafka ingiriisida carabida ama faransiiska mid uu kusoo tarjuntaa waa inaad waxaa kasoo qortaa wixii baan isku xidhay originalkii baanu qarinay ilaa ninkii wuxuu yidhi waa soo diray oo kuli marka halka waxaanu idinku soo gudbinaynaa kobigii noo hadhay waagii hore aanu soo dirnay baanu dirnay wixii baa guddi loo qaybiyey suugaanta waxaan ogaaday marar badan tixgelinteeda miisaan lama saari karo haddaa is tirahdaan weligeena isku daynin inaad suugaanyahan tartan siisaan oo tirahdaan waxbaa lagu kala qaadanaya saa yahay dhowr marar oo adduunka dibadda iyo soomaaliya dhexdeedaba loo maaran waayo qofna waxa kasoo go-ay uu tiriyey hadduu wax kasii wanaagsan ku dari karayo waxba iskalama hadheen kan kalena saasay la tahay waa aanu soomaaliya lagu qabtay maxkamadaanu isla gallay brayska sida loo bixiyey maasha allah ii sheeg imsaa ka hadhay salaadii waxba ma oran karee caruurtii soomaaliyeed baan u hadlay waxay la hadleen waxaa la yidhi laba wax mid waxaa la yidhi xaqa tobnaad oo caruurtu children's rights oo ajaib children waxa inay xaq u leeyihiin waxbarashada kasoo hadal markaa sanadkoodii baan la hadlay inuu wax cusub u sido sanada kala sheegaya zuriikh baa lagu qabanayay kulanka waxay ahayd 25 in marka hore la xulo 25 zuriikh Switzerland ay tagaan 4 ka mida bilada la siiyo oo la calaamadiyo wixii inay dhaceen iyo waxa jiray cidina iyo ogeysi wixii waa diray 8 bilood ka bacdi baa gabadhi waxay ugu tiri xoghaynay iyo xafiiska iyaga waxa yaala cajabado duuban oo Switzerland laga soo diray oo magacaaga iyo maansa aad tiris heesta uu muriso la yiraahdo anigu waxaan khayaalay oo aan tegay markaa badanaa haweenka iyo waxa la xidhiidha sida waxbarashada waa u badnahay waxaan tegay qofta uu muriso la yiraahdo in walbo adduunkan joogta soo dhaweysay qaayaha ay leedahay waxaan ogaaday afartii heesoo adduunka laga xulay inay ka mid noqotay laakiin maan ogaan anigu dhul lagu qabtay iyo in la qoray iyo waa dambaan maqlay waxa inuu halkaa gaadhay wuxuu la hadlay wuxuu yidhi hooyo aan la aqoonsan hooyo aan la ogeyn hooyo aan la astayn haddana aan laga oolin umulisoy adiga ah ooridii dahanaysaa marka fooshu eryayso tay ku eeranaysaa astaantii naxariista umulisoy sidaa ilmahaas yari mogtay umulisadaas waxay caan ku noqotay waxaasoo dadaala u gasho mataqaan waxa weeye kan aad kan ku dadaal waa intaasoo adduunka wax tara bani aadamka wax ka wanayahay qofka qaaya ka mid ah inay ilmo walboo dhalanaya adduunka kusoo dhoweyso waxaan intii aan akhriyay waa waxa gaaban iyada iyo labadii aad aqoontaad calaamadisay laga daba tufaya waxay ahayd umuliso oo adduunku qiimeeyey oo ku daray sanadkaa caruurta ku heshay baraysaan cidi qaadan hooyo aan la aqoonsan hooyo aan la ogeyn hooyo aan la astayn
haddana aan laga oolin umulisoy adiga ah oolidii dehanaysa marka fooshu eriyeyso tay ku eeranaysay astaantii naxariista umulisoy adiga ah qof kastoo ifka jooga intuu dhalanayay soo dhaweynta ilmaha iridii jiritaanka umulisoy adiga ah ubadku goortuu uurka hooyo kasoo arooro marka adduunka dhibaato oosha ugu horeysa markuu abbaaro naqasku oofta oohintiisa axad u jeela ku farxa oohin adiga weeye wax kaloo oohin ku farxa male iyada mar hadduu waa yidhaahdo markaasay ogaatay inuu nolol iyo naruuro ku dhashay uu noolaanayo ujeedadaadu ubadka weeye ha anba qaado amuu ahaanba waayaa adduunka kan abda yeela bay tiri marka waa sidaa waqtigii ma aynu helin waxaan meesha aan ay ila gaadhay sumadda aqoontu oo aan marroota idin lahaa wax badan baan ka curiyey baan degdeg alfla kordhigay waxay tiraahdaa haddii aad mar keliyadeeda u fiirsateen mar waa dhaqan marna waa qaybta tuduca hore waa dhaqan tuduca dhexena waa diiniyan tuduca u dambeeyaana waa abaarta waxbarashadu muhiimkay leedahay inta jiibka ah idinka qaadanaye waxay sheegtaa oo la yidhi ambaqaadka geediga sida awrta loo raro heesaha u gaarkaa waxaa lagu aloosaa magac eebahay iyo adin iyo af wada jira weydinkan shanta tiir islaam waa jiritaanka eebahay ilmad maxamed keeni ogidda salaada soon saka inoo la bixiyiyo xajkoo loo awoodaa waayaha adduunyada waxaa lagu abbaaraa aragtidu ku naaxdaa ku abyabay kas iyo maan ilayskii ka baxa iyo iftiinkii iyo aqoonte hadda waxbarashada iyo aqoontu wax walba intay dhaaftay biyo hadday siday ku timi aan idiin sheegi lahaa waqtigeeda biyaha aqoonta weligaa ma imaajin garaysa waxaa la yidhi wuxuu yidhi waxnaanadii jiritaanka baahideeda adduunka badbaadadii nolosheena biyo sow naftu maaha biyo sow naftu maaha yaraantoodu ba' maaha la-aantoodu bes maaha badnaantoodu shil maaha sow shil maaha baadisocda aqoontu iyaba sow biyo maaha bi'inaya haraadka ama baahi tiraya bulsho aadmida danteeda biyaha waxdhigooda bardareertay sideeda bartayoolka tilmaanta barasho sow habka maaha lagu beegsado maaha bare sow ifka maaha mugdi looga baxaa aniga xadkaasay ila tahay inay wax neefta la neefsado iyo biyaha la cabo siday nolosha ku tahay inay in wax la bartaa ula siman tahay سؤال مين يلا بقى لكن السؤال هي هل قرناء الدين ها وصافت واسيدا وما أدري كل صلاة دين والدين قف بقى هي سؤال مركا هي kuwa badan baan hayaa waa jeclaan lahaa heli lahaa su-aal ku weydiin karo oo macalinka waa mahadsan tahay waqtigaad siisay aad baan ugu faraxsanahay su-aashayda koowaad waxa weeyaan heesaha kan aad kusoo qortay warqadda ma adigaa wada sameeyey ma la wada duubay oo ma la wada qaaday mise aan baan la qaadin oo aan soo gelin saaxadda heesaha ee dadku ay ku dhageystaan taas waa teeda koowaad talabaad ها intii aad iga weydiisay waa haa maasha allah aad baan ugu faraxsanahay tan labaadna waxa weeyaan ma la bartaa suugaanta runteeda ma la baran karaa ma la isbari karaa in aad noqoto gabya ama mu'alif aad noqoto iyada laftigeeda taas dood badan baa laga sameeyaayo labada iskuulba waa jiraan labada fikirba okay ها iyo maya marka
laakiin se anigu waa tijaabiyaa hadda kuwaan u bilaabay 6 sannadoodna kuwa horaan meesha aanu joogno hor fadhiyey meertada afka iyo suugaanta soo koobay marka waxaan u jeedaa iyaduna waa dad ilaa heer ka mid ah in laysbaro waa aqoonsana anigu maasha allah diiwaan suugaaneed maadaama aad aqoonyahan tahay mualifna tahay diiwaan suugaaneed oo aad suugaantaada kusoo ururisay diyaarku ku yahay ama qorsheema kugu jira inaad samayso mustaqbalka meeshii aan ku ururiyey iyo sida arligii dhammaa u lumay ayay waayadaa wada lumeen xabadaha marba qof mid haya iyo kuwii qaybay waagii iyo aan ka soo qoray marka hawshaasuna waa socotaa su-aasheeda afraad ma kula tahay ama maxay kula tahay maadaama dadkeenu ay isugu gudbiyaan fariimaha murtida isugu gudbiyo kusoo dabaalida Soomaaliya in dawlad waarta oo xoog leh la helo suugaantu wax ma ka tari kartaa aad iyo aad waa wax qofka bani aadamka hay ku kala ku 1994 baan waxaan ka qayb galay shir Paris lagu qabanayo Soomaalidu waxa kan aad maqashaan oo la yiraahdo bulshada rayidka ah markay abuurmaysay group ka mid ah tubta nabadda Soomaaliyeed magacaana bixiyay Paris baan tagnay waxaan ka akhriyay warqad la yiraahdo paper la yiraahdo Elements of Peace in Somali Culture siday nabaddu falcurisyada nabadeed ee dhaqanka Soomaaliyeed waxa kana ay dadku yiraahdaan dad waligood bageela kala qaadi jiro bala ah oo isdooxi jiray oo dagaalama jiray oo waa dhaqanka xun oo dagaalka uma haysto anigu inuu dhaqan nabad ku salaysan yahay baan bulshadaynay marka waxaan idhi dadkii waagaas sidee la kululaa sidaa loo maro saasoo suugaan la fiyo nin baa ilaa saa ay eeday wuxuu waxaad leedahay waxa dagaal Soomaaliya ka dhacaya loo heeso yaa bay la noqotay mid ugu dambaysa anigoo shaqo weyn ku haya iyo qiimeyn aad u xiiseynaya la kulankaaga iyo xilliyo badan oo dambeeyo aan raadiyo sidaan kula soo xiriiri lahaa warqadan oo ah xayisiiskii la soo dhijinayay lagu sheegayaan maanta halka imanayso farba ku jirta goobada dhexdeeda aan garan weyno xalato aad uga muradnay dadka qaar waxay yiraahdeen waa Ethiopian laakiin anigu oo meeshii ugu daaweynaa dadka jooga waxaan ku odhan lahaa Saciid Saalax midkiisa koobay fartiisa uu Soomaaliyeed kula hadlayo inuu ku soo koro Ethiopian ama tactics ismaaniyada oo hal mar nolosheeda aan soo arkay marka farta ma ii sharaxi kartaa waxay tahay taasi idris bin weydiinay وعثمانية thank you وأنا بطسو وانا سبع مرات marka inaan hadii farti la qaadan waayay oo laakiin isticmaalno symbolic ahaan inaan سبع مرات sheeg xalay سبع مرات loogada marka butso Ismaaniyada ka Soomaaliya kaliya qabiil kaliya lagu talagalay Soomaaliya oo dhan ma adeer waxa dadka u bixiya magacyada waxa ka horeeyay laba farood oo hore waxa weeye markay dadku isku haysteen Carabi ha lagu qoro iyo Laatiin ha lagu qoro baa dad xanaaqeen oo yiraahdeen kuwada maxaan ugu qoranaynaa maanu mid samaysan marka Sheikh Cabdiraxmaan oo reer qaadigii Boorame ayaa ugu horeeyay ayaa qoray far Soomaaliya markuu qoray ayay dadkii waxay u bixiyeen magacayaan laayiq ahayn far Booramaawi iyo far Gadabisi iyo waxa ay u bixiyeen iyaga u bixiyay nin bulxaar jooga oo Maxamed Makaahil la yiraahdo isaguna mid sameeyay Ismaaniya la sameeyay markii dambe afka ka daraawi baa la sameeyay faro badan oo aad u badan dadkaan aanaysaha u bixiyay tan ugu badan oo fiday oo ilaa 50,000 oo qof oo badana SYShii hawgalayaashoodii ka mid ah ayay tan Ismaaniyada loo bixiyay ninkaasi far Soomaali buu bixiyay inta waxa halgamayna ay far Soomaali sameeyeen Soomaalidu Ismaaniyada ay gaaraan halgeeda ku jira laakiin waa dadkii baa wali tibi ku sameeyay far Soomaali baa la oran jiray عثمان wuxuu qoray farta Ismaaniyada far Soomaali buu bixiyay oran jiray nooc kasta oo wax barto buugaagtooda soo saaray far Soomaali baa la oran jiray
لكن ضد عكس يا واحد وبدي منك مدعيسي dhammaan waad mahadsantihiin shirkii xaggaasu noogu egyahay ilaahay khayr haydin siiyo intiina xaggan joogtay inta online-ka naga daawanaysa maalin wanaagsan Soomaalidu qabatayna taariikhda sheeg afkanaynu ku hadlayno oo yar ayaa u dhoofaayo ina wada khuseeye qofba halkiisa ha ka qabto manaan kan la dhaafo ubadka ha la baro inaan weelayno un baan isku dayna insha allah gurulka iigu darani waa kaawo kaan kornay isagaan ugu socdaa